كونكان آدمي جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكوا كلامان هدي آد كلولاتو هلا بودين كشه كالنتا دكا قادو دادكوا كلاماني وحي كلوانا اكسان قاربا كوهانا يه هكا سومين دكاستي دادكوا كلاماني انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دواد حبنتي كلامان بيرت بين الله هايو كدك بير ترا هلا بير لولا الله هايو بلا يا لا حرير ماري ولا هذا هسه احنا قاعدين انا ندقيسو بيرتي حريه داي برا عفي ما ديو كوريلي سكوبانتاي بحسن اي هرقيساي كاكدومي باقي ويان يو ورساس ما هسته بردقي كيال اللي بيدو انت قوي باربحي على يا موشة بلا ردين بحرصاف لهم ملاي وريا سنتيسي قرر رنديدي هندوغو هبديك دان تفاسنا كده دي حسن سببتا انا غاري سدي حسن او ايدن هان هيستي بلد وين انا غادي كور داسنا تاسمين لي جيده و بغون بلد وين همرايو اشبل يلا ما كور انت موبايل نسل كدين اد هوبك غوديب تكان لا تانين هوبك غودي واي كان لا هوا اسرن لا مدي اسكل ديده هنا دد كو الا حتى برتيس مال هاي وروحان مغلي تري ام حارا سو ولا قيدو سومااليد كو خومينيدا و بغيو لا ولا قيمي ودل قيري وروحا لا يري عرن رغا ايل سغوريدا مرغا ويلكاسا دو ka absalahay sidan ka xumaan lahay warar niman qoq dilin maroodi ma jilo waruntiisu langi eelka DRJ inderne afar dagabli u dooye war balad weyna ma aha meesha wiilka wabiga uga dhacay waa balcad waana shabeel ah dhexe illa hadana meel uu cirbi jaan dhigay lama hayo sida u timbaday u dambaysay marka hada wiilkaasi ma mobile buu dhinta warana helo mobile ka sahlan ka alaaza smartphone alla ray laabsilah yelere war wiilka inta shaqada waayay shabeelaha dhexe inta u tagay beerta shinida sameystay waa jawhar waa wiil jaamacii ayo u shaqay markaa waay xirfad aan la heli karin ayuu kaanay hadda maanta malab ayuu ka dhargay dadkina waa ka dharjiyay warbaanta naga taashinay beer ka baxayse waligeema maqalman arag mashiinada badar markay beer ka baxayse war waa garta gobolada dhaxa badarna uma baha shinina uma baxda oo aadan maxay cunan masharaatiin ba war ma taqaan dadka gobolada dhaxa adkaartay quutaan war dagoonka kan oo beer man baas madada la tan hadda kor may dhagday ka dheegay gaalka ay moos la karori oo af gooylan wada ya balad la ka dhaay leeri wadama u geedda Soomaali leeyda wadkeedu waa qabyaalad ama shabaab haddilo ama daacish haddisho ama shisheeye haddilo wax kasta oo dila qabyaalada u sabab ah waxaan sidaa u leeyahay shalay waxaa la wareystay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Puntland wuxuu yiri nin hadda ka hor aan qabannay xabsi daacin ku xukunay shabaab ah oo calool geel la yiraahdo waan iska siidayne markii beeshiisi meel aan ka marna aan weyno buuq iyo xasarad ay samaysantay oo abniga u baqnay kadibna hadaan qabannay buu yiraahdo soo intaas oo 100 oo qofood qaraxyo oo abaabulo lagu halaagay hadaan toogasho ku xukunay buu yiraahdo fiyo weedana waxaan ka dhageystay goor hore nin sarkaala oo shabaab oo hadda ka hor la qabtay oo xildhibaano beeshiisa inta xabsi ugu tageen laga sii daayay inuu hadda yahay taliyaha daacish oo dadka leenaya taasuna waa dokumenti kale marka Soomaali dib qabsadaba qabyaalad ba samaysay waraada waxa hore loo yiro warkaaga ku xasuustay aad aad lagu kabay aadan u xudud ku yeeshaan adinkuna caruur oday dhalaad cidaysaan ciladiinu waa guluf walaal lagu cadeeyay codkiinana tolay ba u weyn aan ku soo baxay qabyaaladii caariyeystay ba caadadeena ah is casaara Soomaaliga saatan waa cudur arintaada waxaan ku soo xasuustay qabyaalad qabyaalad oo idaaratay waa qabiilaan warnimo waxa u daran ninaan ku deynayn in al-qabiil ku difaacdo warnimo ma ilaareey dariska ka dayoy maskadiin dabeecad humana dariska malanka deeyda todobaad walka badan baaburto laga hayaa adaada bilaan jeey habay sidaan wallahi ana wax kale sidin silin lahay iyo go loorur sidaan la aragi may kale yaab ilaale baabur koonfur galbeed in jeeto may laga aray afgo ila tun laga habis yali leeye war haan iyo huba sidaana masqabiila wadan may lan haysada war wax kama ogid aniga dhageyso gudoomiyey ku xigeenka gobolka shabeelaha hoose wuxuu yiri ciidan baan ayaa hor isaga gaadiidka oo mushaarkii la siinay wuxuuna yiri lacagta ciidamada la siin lahaa kaambeenka koonfurka beled ayaa lagu galay wariya hoobad la aqdiyo la siin lahaa kaambeenka gali boqol tiknikiis dabar hor hayday ma qabsadaan ama masaakiinta mushaariida baabuurta wadamay jidkilanka gala war hadii lacagtoodii kaambeen koonfur galbeed lagu galay baabuurtuna koonfur galbeed u socdaan isku dhinacba u socdaan ama la siidaay warmid ogaada ninkii eed laga gala shacabku ka arsa
haysta war ma hay halka malmaluuq baa ku jira war lacagti ciidanka ee baarlamaanka isku haystay maanta la ansixiyay markay inta lacagta laga soo gaarsiinay ciidanka deen ha cunaan baawurtana si daydan ne waxaan la yaabanahay baarlamaanku maalintii dhawd markay ka doodayeen lacagta mucaaradka iyo muhaafidku kala ma yareen mucaaradkan oo dheera maanta laba qofood kaliya ka amustaali aan saxiteed inta kala waa ogolaatay waxaan la yaabanahay baarlamaanka mankiisa ayaa bedela war heliban weelba habartiisa aananatay walaalka dehwaasi geega doomay doogun walka bedela leerina wal bedelan hagaan liin hadii ay karamaan kor qaada codkooda korki boobta lahaa waa karaasanayay malaayiin ku farxayso kaysanta kala weyn war waxaa la yiri imaam amaan ma sugaye maqsuud minister uu haya magaroofanka mihraamkana ugu dar war doogunka kana wasiirka abnigiyoona imaam ma in dhahay yaa doqon leedahay arya maalin minay xisaabi maag tira ministerka ka mootiha waraadiyo kulmey wariyal ka tirsan ayaa waxa iska dhigeen kuwa leeda hoteelada shiishada ku caba haye lix saac oo habeen ma ayna tageen haye waxay soo ogaadeen munkarkii culumadu ka qeylinaysay inuu meesha ka jiro waxay kale ogaadeen lix saac wixii ka dambeeyo in albaabada la xirto oo amarka gobolka la fuliyo warnamiya uu lix saac walaay ka horeeyay munkarkii in jaasta binaawiyay maaha war kuwaas wariyayaal maaha ina nabad sugida wararka ay ahaayeen warwariye inuu xog helo oo xaqiiqada ogaado inuu shaar kasta u gashado waa u banaanta xaqiiqada Jamaal Qashooq yaa eeday wariyeyaal badan ama eeda doonan he shakhfir surgaana ku raac wariyoodu arantay warka Soomaaliland ba horow sheegtay waxaana yiraahdeen hoteelada 12 kootoban la lama arki karo hudheel kaliya furaada oo xaflad iyo aroos iyo badbaadada lagu qabanayo war amarka yiriiso iyo amarka Soomaaliland 10 daqiiqo bisay kala horeeyaan war adeero hadan ictiraaf hulleeladeeda dhii ay naas bay noqonayaan habeen iyo maalin uu loo furaanayaan xoog hadaad dilaa tahay hadaad qurux ku daran tahay hadaad magac ku dadal tahay hadaad darajo xiran tahay hadaad daara foog iyo dad iyo duuyareedahay duubkii cadaayo camalkaaga dunida duur kala carraabiye intaad dibadda joogtaan dib in loo xisaabtamo sheekada lagu daraa akhira dambeysay kani waa awliyo waana laga kor hadlay maasha Allah warrunku ma reer gaalka ayaa awliyo ka timaaday war beentiyoonay fatah bilaajka dhaaf ba gaalka ayaa awliimuhu ku heeso warnimada horta gabadhaan ilhaan la yiraahdo oo maraykanka loogu doortay inay Trump afka jabiso horta waa qolama waa gabar ajaayib ah war waa walanta war sheekh Saaq bin Ahmed war ilhaan waa la yaqaanaa waa gabar reer gaalka ayooda waan arkay inay reer gaalka ayooda tahay waa gabar fiican oo laba xiniyooda horta waa gadige guriga biwa war heede gabadha maraykanka oo maraykanka laga doortay miya doonaysa xafada gaalka ayooda u qaybiso qabiyaad iyo qurun iyo waxas wixii meeshana dhigay wareedahay waxaan maqlay Donald Trump in islaantiisi ka masayrtay gabar shaqaalaha aqalka ka shaqeysa kadibna ay tiri ha laga cayriyo waligay reerka waalan warwarkaas way ka diidi gabeerta mayla aray Trump abliga kala talyaasa warmanaa kale la guursaday hayla masayrtay waramay qudbi sir ay u shigisay warwar ma haysaane Daesh iyo al-Shabaab dagaalka u dhaxayo miyaad ka qayb galayna war bil mawluud halka jira ma mawluudana bunka mudubtaana warmaanay aad leedahay dhex gala laba bal war doorashadii koonfur galbeed dib ma u dhacday ama waqtigeeda la qaban rabaa salaam ay kala taga waan dhawta war oromaha hadii la leeyshiyo maxay mooyaala Soomaalida ugu leenaysa dalka difaaca shabaab iska celi Daesh iska celi wariya war ma la yaad leeyahay wariya laba jabhada shaydaan tahay ka qayb galaysa wariya waan war kaara war san gafartu ko biye maad wariya adiga wariya lan gudaha sharci hadaan la dhowray maxay yaala meesha annagu garoonka gaalka ay waa dhisanayna war la